qadartu waa mid alle, haddana waa wiil da'yar oo uurka hooyadii kala soo baxay xanuun dhinaca madaxa ah. Qaybo ka mid a maskaxdiisa ma shaqaynayso. Waxaa la geeyey goobaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, degdegna loogu qaado dalka dibaddiisa si ubadkan yar rajada nolosha ay ugu rumowdo. Waa ubad yar oo da'diisu tahay 3 sano iyo barjir oo waqtiga da'daasi dunida ku qaatay xanuun dhinaca maskaxda ah. Waana Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen ubadkaasi yar. Baha dhalay ubadkan dhabta u saaran ee Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen ayaa ah aabba harqaanla ah oo aan awoodin in xaalad caafimaad dalka dibaddiisa uu wiilkiisa ugu qaado, balse keliya uu awoodo in nolosha maalintii uu harqaankaasi ugu soo shaqeeyo. Waxa uu telefishinka dalsan u sheegay in xaaskiisa u dhaxday ay uga tagtay wiilkan xanuunsan iyadoo qalbi jabsan, sababtuna ay tahay inaysan awoodin wax dhaqaale ah oo wiilkan caafimaadkiisa lagu baxnaaniyo, balse uu sheegay aabuhu inuu ku qanacsan yahay qadarta Alle, Allana uu awoodo inuu caafimaad taama uu wiilkiisa uu siiyo. Waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dadka uu Alle wax u dhiibay in ay caawiyaan si wiilkiisa uu u noqdo mid caafimaad hela, lagana yaabo in mustaqbalka uu noqdo kuwa dalka iyo dadka wax u qabta. Waxaan cunugaana iga xanuunsan, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Muddo 3 sano iyo barow saan u xanuunsan yahay. Saan wuu ku dhashtay cudurkan, uurka hooyadiisu kala soo baxay. Meel walbana waa la geeyey, dhakhaatiir badan waa la geeyey. Digfeer ugu dambeysa waxay dhaheen cunugaan waxaa waaye kafu ku soo daahay, maskaxdiis qayb ka mid ah fadhiiso. Marka qalliin waaye, qalliinkaasna annaga ma geli karna. Marka dibadaha geeyey dhaheen, de annagana dibad waxa ku geeyey ma haaya. Marka saasaan idaacaddan u soo booqday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka rabaa inay garab isoo siiyaan oo cunugaan ay la tacaamulaan, oo meel al meeshii cunugaan daawis ay ku jirto inay ila geeyaan rabaa. Hooyadii dhashay way ka tagtay, gabar kale isa kusoo xigtay, kii qaadatay cunugaan mahayn karay tiri. Cunugii hadda anaa haysta, anigana meel kasta waa geeyey, lacag wixii aan hay waa geliyey, dhakhaatiirta lacag wixii aan waa geliyey. Isaga ma hadla, ma fadhiisto, ma istaago, saana loo haynaa. Wax ma qaato, cunno ma qaato, maskaxda dhanaa eber eh, wax ma kala ogo. Waxaa waa ilmihii faciisa ahayn way ordooyiin. Muddo 3 sano barow oo xanuunsan yahay, saanu la egyahay. Marka dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan rabaa cunugaas in dibadda laygu qaado oo fiisaas laiga bixiyo, oo dadkaas inay isoo garab istaagaan rabaa. Waxaa waa ilaahay dadsinsi in wax laygu qabtaan rabaa. Isbitaallo badan waa geeyey, meel aan geeyey malahan. Qur'aan saar waa geeyey, wadaadkaas waa geeyey oo Madiina jooga oo qur'aanka dadka saara ilmaha, oo waa geeyey dharkiin lay joogo. Isbitaalka ugu weyn Digfeer hadda ugu dambeysa waa geeyey. Waxay dhaheen daawo kaalmaatay ii soo qoreen, wax kale kuumaynay dhaheen. Cunugaan waxaan waa ku dhashtay CBC waaye, marka dibid mooye dalka waxba looga maqan karay dhaheen. Marka dadka muslimiinta waxaan ka rabaa inay ilaahay dartiis igu caawiyaan oo cunugaas ii qaadanaan rabaa, oo si ilaahay dartiis igu qaadan cunugaas caafimaadkiis meeshuu ku jira ilaahay baa og. Marka halmar Turkigaas halmar inaan ku qursaan rabo xagga meesha aan xoogal hami u leeyahay inaan aado oo cunugaas aan geeyo, si islaamnimo ay ku jirto ilaahay dartiis aan waxaan rabaa cunugaas in oo liigu geeyaan rabaa meeshaas. Dadka Soomaaliyeed aniga waxa xoogsataan iska ahay ayaa harqaan lay ahay. Marka cunugaan wax ma weynin, laakiin xaaladan oo ziyaadada ah oo dalkan waxa loogu qaban waaye, aan saasaan bulshada dadka islaameed aan usoo bandhigay, saasaan aan bulshada ugu codsanayaa ilaahay dartiis in wax laygu qabtaan rabaa, si inaa cunugaasna oo caafimaadkiis uu kahelo. Laga yaabaa dhow inuu dadkii oo waddankiisu inuu wax u qabto, laga yaabaa inuu dadka Soomaaliyeed wax u qabto. Asagana kulley waxaa waaye in ilaahay baxaarkiis og, dow oo caafimaad raba waa ilaahay xaggiisa ku qoran tahay, haddow oo ilaahay xaggiisa uu laabo rabana, labadaba ilaahay waxamdinaa. Minaa alxamdulillah ilaahay baa isii ilaahay qudurtiisa alxamdulillah waaye. Ilaahay waxba lama ahan agtiisa, waa caafimaadi karaa waxba lama ahan. Laakiin imtixaanku annagaan lagu imtixaama dadna ilaahay ilmu caruur uu siiyey, ilmo xanuunsan uu siiyey, dadna ilaahay caruurta inuu ka gooyeyba ma siinin, dadna waa la siiyey, caafimaad loo siiyey. Saddexdaas marka waxaa inaa in la cumr qaato. Ilaahay ninkan waxba uma weynin, waa ujeediin. Ninkan meel walba waa la geeyey, xaaladiis waa ujeediin. Saan waa isaga dhanba wax ma ogo, madaxii saan waa. Qoortiis ma cisho karo, qoortiis waa kanaa, dhabarkiis ilaa inta dhan ma cisho karo. Aabbahan ayaa qabrajo ah inuu arko ubadkiisa oo dheelaya,
هادليا او بلشدا قيبكا وهدي اوهلو غرب ولالنمو اي ساعداد بلشدا هدو اي با او قدرو حسن سلاد حسن لكي راديا هي تلفزيون كدلسن وإن أتوفيسا هلك أتكون السنيسو إني كوها بونتا نفتا دا أنسا هوم وهلك أتكيليسو أغب هير سراء وحين كوها ساستك فردق سمارت وفردرا حدا ميسترن فردق دوريان وحاو كسمي سنية هاي دونج لعسن إي مدلينان أه أو أدسكو بدلن كرتو فردق فيانا نشخدي سعجيب كيتاب شدي سجلعسن سرير تأستوريا وحي لچان قادي سا دوغ شخصيقا شيفكو أرنالدو أسي عجيب اللوغونش قديي الواح قولكا غسينيا موقال قروح بضن سرير تسيمينا وحي معنى إي مولدكو كردنيسا قولكا غشيفكا كما مرنا هالكاسي فرديق قددا أو قيبكا قادنيا بلعدة قرقاقا أنسا هوم وقوها غاك قريها بيسن أو كوقوها بون